abidkay intaas abgaaday inta wajuu wax kaloo kale ma arkin naagu abaabku istaajiyey waxa dhaha korintii oo dhan iga ilaali walba geel qali maayo dooro badan oo qala waxaa ka rabtaa anaa askari waalna iska dhiga oo balaayo ka dhacday gasa ciyaal furkooda kusoo xirtaa ku dhaha xabadka waxaa iska dhiga nin bilado wata cagarta haay qofta waa ku salaamay magaciigu waa madax washkax waxaan raadinaya talay sare oo la yiraahdo wajuu wax kale gudis moo waa mahadsantahay waa galay maxaa kaa qaldan qofye warqadaha ka raadi magaciiga madax washkax ka raadi warqada cayaaraa ku jirta ani bas ceeriina isku qoran ka raadi meesha war qofye warqada si fiican u raadi qoftaa maa testo ku xadaaniyo haba la yaabayniyo ninka ugu horeeya oo markab dagaal ceejiya oo qorsaar ku dila ah fiiri biladdan kale waxaa la isii afar diyaarad aan maaragtay bacaad ka soo bixiyay cirka cayaaraa ku jirtaa ya war biladdan kale maxaa la isii mataqaana adduunyada inaan qarbuudan tarteeda la isii xariggan maxaa la igu xiray mataqaana labada xarigba waxaa la igu xiray inaan gabar maroodiya guursada 7 sano aa qabay cayaaraa ku jirtaa ya biladdanna waxaa isiisa ku dhahay boqorada ingiriiska waxay isiisay waa iga cabsatay inaan meesheeda ugu tago dharbaasha a ku waalay ka cabsatay waa fata oo malayna hadda adday ku ogaado god qashinay af af kuu gulile ase kugu duugay cayaaraa ku jirtaa qofyay ya soonka maroodiga xataa waa wataa wallah oraanasa qofyay aa meeshaa kaa galnay kalkaliyoni kunta cambuulo kibuq dhabay runtii